ودهفور كقيب عصوب أو كمي ده قوبي جيبسي آن بروستو أو لغي هرقلي حافظة ساي بيانو إيه مغالد مقدشو مناسبة ده فوريتان كا أيا وحا كسو قيب غلي قيبها كالدوان إيه بولشادة سياسيين دلن يرو إيه وحقرد مقايدها قوبي أو لغا برتي دادن ونكسن إيو أدي كوفن أيا كويا لا إنت بادن ديجموين كقبل كبنادر وحانا قيبتان عصوبة كشق بلابي دلن يرو شركدو أي سيسي فرصد أي كوشق سنكران تاسي او سر او قاديسا شقو عبور كدلن يرادا او غهورين مناسبة دا وحاد دافري إساق يوسف آدم او كمي دا خلودنا دا شركة دا قوبي جيبسي أنبروستو قوبي جيبسي أنبروستو لين كاقشة كين مايو او مغالة دا واح بادن اي كتالا ميلا بادن إلا توبنية برانجي مركي او يرتهي وا كمباني اما شركة باهيوين لو قابو او دباشي باهيها أساسية أه نقيب كمدة نقيبها وحيابها أقوم مهمسن أي قوبي كشقيسو أما أي كده ارتهاي معناها كمبنية شكله وحها كمدة هنا ارتهاي كمبني فرن أو بابليك أه كشقيان بقلال إلا شن بقولي أبف قفاد يوح كبدن سي أي نوع المعلومات كده يمد قوس كده أنت بوجهلان qaar kamid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ku aamanay maqaayadaha qoobey sida bulshada ay ula jaan qaadaan kooda wax haysta iyo midka aan wax haysanin aad ayay ugu hambalyeynayaan xarig furkan iyo barajanka cusub ee waxa weeye xaafadan ee Saybiyaana ee hadda lagu soo siyaadiyay waa ugu hambalyeynayna marka koowaad hambalyo ayaan leenahay ee shirkadan waa shirkad bulshada Soomaaliyeed ay aad u bogaadinayaan shacab oo waxa weeye dhamaan ee muddo badan ee waxa weeye gobolka Banaadir xaafado badan iyo degmooyin badan ba waxa weeye laga furay in shirkada qoobey ay tahay shirkadii ugu horeysay ee xaafadan ka hergeliso wax qabad sax ah annagana aan ku ma taqaanay isha ku saacidnay abniga iyo dhismaheeda oo aan la kaashanay waxay ka mid ahayd ballanqaadyadii aan ballan qaaday intii aanan maanta xilka wareejinin in aan kala furo waqtiga markii la gaaro la furayo shirkadan qoobey ee xaafadan Saybiyaan laga furay aad iyo aad ayaan u mahadinaynaa baahida jirta aagaana ay dabool doonto sababtoo ah qoobey Saybiyaan mid ugu dhow waxa ku taala aagaas digfeer runtii qofkii inta ka baxo digfeer tago waxa laga yaabaa hal door bajaaj inay ka baxdo laakiin maanta waxa loo keenay xaafadiisa runtii qoobey waxa aan ku tahay jibsi ambrosto runtii waxa kala jiro oo qarsoon oo dhalinyarada qaar kood ay faahfaahsaneen wax la yiraahdo faham kana aad ugu fiican tahay qoobey kaani ahaan dabcan maqaayadan ama shirkadan dhadhankeeda iyo customkeeda joogtada ayaan ka mid ahay mar labaad iyo mar saddexaad dabcan waxaan ogolaanayaa maamulka shirkada qoobey oo caawa xarig ka jaray barange Saybiyaano gudoomiyaha ku xigeenka shirkada qoobey Jibsi and Brosto Moolida Ahmed Iman ayaa sheegay in shirkadooda iyada oo eegayso baahiyaha bulshada ay la falgashay cid kasta oo ku jirta dabaqada dhexe iyo tan hoose iyaga oo ugu adeegaya si heer sare ah anaga barangigan Saybiyaan waxyaalaha u furnay waxa kamida in ay dib ku qabeen ama xogaa ay ka dheeraatay barangiyada kale meeshan wada jir waxaan uga naalaa geeska Buulxuubey sidoo kale degmada Hoonul waxa ku naalaa isbitaal Digfeer iridiisa marka meeshan sida gudoomiyuhu sheegaba qofta haddii inta ka baxdo marka ugu raata hal door go'aan baag laba door ka baxay marka Saybiyaano $2 waa baajinay $2 maqaayada leekeen marka ayadana midaas aan leenahay aadaw ma santi sidoo kale waxaan sameeynay anaga ka qoobay ahaan inaan service ka fududeyno oo aan sameeyno in aan sameeyno delivery barangiga kambeeniga wuxuu soo kordhiyey delivery weyn oo mootooyinka ku adeegayo sida caalamka barangiga caalamka ay u shaqeeyaan ama maqaayadaha caalamka u shaqeeyaan waxa waaye horta kambeeniga wuxuu soo kordhiyey application kan qoobey delivery waxa rajaynaa dhamaantiin in aan nin walba meeshan fadhiyo qoobey delivery uu la soo dego maanta kadibna xafiisa u furan waa loo shaqeyn doonaa abka dhexdiisa looga shaqeyn doonaa qoobey Jibsi and Brosto ayaa leh adeegyo dheeraad ah sida in dalabkaaga lagugu keenayo gurigaaga ama goobtaada ganacsi waxaana xusid mudan in goobtan cusub ee laga hirgeliyay Saybiyaano
أي ديار كويهين شقال اللو عربي هوش أي كو قبنيان. زكريا أحمد موسى تيفيق الشبلة مقدشو.